roob lixaad oo waqti dheer xilliyadii dambe habeenkii xalay ka daayay magaalada Burco ayaa sababay khasaare soo gaaray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco iyo goobo kale oo muhiim ah. Mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco ayaa ka hadlay khasaaraha roobkaasi ka dhashay iyo xaaladaha soo wajahay xaafado ka mid ah magaaladaasi. Way jiraan guryo biyuhu galeen, way jiraan guryo duunsan, laakiin ma hayno naf imika baxday ilaa hadda. Waxaan leenahay runtii waa arrin u baahan in laga wada gurmado oo dawladda hoose maanta aanay wax ka qaban karaynin gobol iyo degmatoona. Waa arrin u baahan in la isugu wada yimaado. Waxa weeye awood mina lahayo ka weyntii bilaadan baa meesha ka dhacday. Roobka 7 saacadood da'aya ee 2 barkii xalay bilaabmay ee ilaa imika aynu arkaynay da'aya awooddiisana leh ilaahay mahdi ha ka gaadhay ilaa imikana aanan wax dhimasho ah maqal. Hal qof dhaawaciisuun imikana soo gaaray, laakiin ay jiraan guryo dumay oo ay jiraan dad guryahoodii roobku biyihii galeen. Baaqse waxaanu u direynaa dadka laftoodu inay meelaha qaarkood ka taxadiraan oo ay ka guuraan. Dad badan baa wadooyinka degan, dad baa iliiluhu biyuhu marayaan degan, dhibaatadeeday leedahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley saaka kormeer baanu ku baxnay haddaanu maamulka dawladda hoose nahay. Xaafadaha u daran waxaa ka mid ah xaafadda layihahdo Ladan oo biyihii magaalada isugu tageen. Xaafadda waxaan ku soo aragnay dadku diladii tubnaayeen, meel ay u gurmadaanna may ahayn. Waxaa ka mid ah saylada, waxaa ka mid ah meeshan la yidhaahdo muyardega. Taanu qaban karno imika ee ama biyo siideen ama mooskiya waanu wadayna, waa dhacaranna cirka insha allah bibilahi kariim. Koono kasta magaalada Burco uga baxnay, waxaanu soo aragnay runtii xaafado badan oo runtii ay ka mid yihiin Ladan, Hodan, Saylada, Quyardega, oo dhan way fadhiyaan biyuhu. Waxaan runtii aanu xaalad degdega runtii in wax lagaga qabtaa oo annagana awooddeeda ka ballaanay. Aanu doonaynaa dawladda dhexe iyo shacabka reer Burco iyo hay-adaha cid kasta, xaafadda Ladan la yidhaahdo iyo wadada Hawdku way barakaceen. Balxaqiiqan siduu xildhibaankii hore sheegay Axmed sheegay, waxaan u tagnay iyagoo bannaanka jooga oo alaabtoodii gawaadhidii xitaa uga guri lahaa hede ay soo geli kari waayeen. Aan kalo baaq u dirayna shacabka annagoo fulinayna amarkii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaaye Axmed ee shalay uu ku baaqay cid kastoo degan laag, cid kastoo wada degan, in awood dowladeed lagu isticmaalayo. Annagoo amarkaa fulinayna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaaye, waxaanu dadweynaha reer Burco u sheegaynaa cid kastoo wada degan, wada xidhay, iyo cid kastoo laag degan oo awood baanu u isticmaalaynaa. Waxaan leenahay intaanaan idiin iman ka guura. Geesta kale, qaar ka mid ah xaafadaha uu waxyeelada gaadhsiiyey roobkaasi ayaa eedeymo u soo jeediyey dawladda hoose, iyagoo ku dhaliilay inay ka xadeyn waayeen magaalada daadka ku soo fatahaya iyo sidoo kale dhismayaal gooyey meelihii biyuhu ka bixi jireen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: togdheer gaar ahaan magaalada Burco degena, halkan waa xaafaddii af gooyey, waa sentarkii magaalada, bartamaheedu weeye. Waad aragtaan daadkii uu la tegey, bulaacadihii, reerihii, suuliyadii dhammaan waa kuwa maatadii wataa dabadda taalla ayadii goglaheedii. Waxaana sababo ah oo ka sii weyn streetkan yaree xidhan mooskii magaalada ee biyo celinta ahaa waa la cunay, waa la iibsaday, waa la baloodheeyey. Ayaa maatada ku dhacay dawladda hoose ka mas-uula karsadaan iyo waxay cunaan midna aan haysan oo ilaa suuliyada ilaa meel walba ay bixsantay. Waxaasna waxa ugu wacan moosaskii daadkan qaban jiray iyo albeerkooyinkan halkan oo iyaguna iska soo jebiyey, xaggan kale oo laami laga dhisay oo iyadana laga soo jebiyey, dabeetana wixii oo dhaniba waxay isugu yimaadeen, biyihii oo dhaniba halkan way ku soo gurareen. Annaga waa taad aragtaan, waanu waxaan ku yidhi daad baa nala tegey halkan dawlad hoosaan iman. Waxaan ku yidhahday maayir baan iman, xog hayaan iman, dawlad baa annagu ma aragnaba. Waana bartankii magaalada bulaacadahayga waa kuwaas way dumiyeen. Soo aad baantay ma guriga imika meel noo qabtaa ma jirto. Ilaayo waxaan ku yidhi baddu nagu daran alaabtayda xaggaasay ka baxay kuumada. Da waxaan ugu baaqaynaa dee anagu dawlad hoose anagu ma hayne, dee inay dawladaha Hargeysa naga soo gaadha iyo dawladda da Soomaaliland ballaar ilaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay naga soo gaadhaan baan doonaa. Inkastoo bulshadu ay ka mahadnaqayso nimcada iyo naxariista uu Ilaahay u shubay, haddana waxay dhaliilo kala duwan soo jeedinayaan mas-uuliyiinta. محمد متان قبلاح إيريال تي في برعو.